بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن داود يا لالكاني وقال كميديا كسو دواد برامج شوريت كان غضب بدا كجرانا وحاكم دا كوحدة تي بي الف وشيكتين هدف كودا او سنهين قبس شدا مدح تويدا اتوبيا بلسا ايهين داد قبن مدونا او حق مغرأي سنية تيكري او عالم كمرغاتي قشتي ايا ابي احمد او ودا هدل او كحشونا يها تنكو باغي غضب بدا كلانا وحا كجرا ملتريق دولادا اتوبيا او قولا كشيكتي دقال كسو عنا يا اقا قاساي ايقو صوبان لغي محابيس ادو بدن او اي كسو غبتين كوحدة تي بي الف دقال علوس او هاتان كسو عدا قبل كامحارادا ايا عيدا مدا امحارادا او قعان تاكو لغي دقال ايها نكاترسان كوحدة تي بي الف لنا عكلا عفرتي او جيدكا او قلي راشينكي قرقار كا اها اي لوو دي قبل كتكري iyadoo wararka soo baxayna ay sheegayaan inay dileen darawalladii ka haynayay gaadiidka wada gargaarka sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa ciidanka kooxda TPLF ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka aaga Gondar Debre Tabor oo wacad ku maray inay laba jibaari doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Ethiopia Mareykanka oo war kulul ka soo saaray qalalaasaha Ethiopia iyo xogihii ugu dambeeyay ee maanta laga soo tabinayo xaaladda Ethiopia ayaan soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwa kale ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa insha Allah balse daawada marka hore waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto sidoo kalena aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentska waan idin akhri doonaa insha Allah nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibadeena ku xiran channelka ogaalka media si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dagaalka Ethiopia iyo warar kale Subscribe saara janalka oo fura gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararka aan halkaas soo gelino maadsanid waa hagaag aynu ku bilownay kooxda TPLF ayaa waxaa ka soo yeeray war aan laga filayn kadib markii ay cadeysay mowqifka dagaalka ay kula jirto ciidamada federaalka Ethiopia kooxda TPLF oo war soo saarta ayaa sheegtay in hadafka ay leeyihiin uusan ahayn inay qabsadaan madaxtooyada looga arrimiyo Ethiopia balse ay yihiin dad u dirilaya xaqooda oo gobanimo doona hadda sidii xilligii hore TPLF ma rabto inay madaxtooyada dalka qabsato oo ay dalka maamusho xilligii 1991kii soo ma celinayno oo mana socono inaan xilka ugu sarreeya qabano hadda shaqooyin badan oo dib u dhiska tigree ka mid yahay ayaa na hor yaala sida waxa yiri Gatao Reda oo wareysi siinayay warbaahinta Kelo la yiraahdo hadalka ka soo yeeray TPLF waxa uu marqaati gelinayaa beesha caalamka iyagoo tigree markan cadeeyay inay yihiin dad doonaya kaliya in gobolkooda ay xoreystaan ciidamada federaalka Ethiopia ayaa dhowr jeer lagu eedeeyay inay xadgudub ka dhana xuquuqda aadanaha kula kacday dadka ku nool gobolka Tigree oo haatan wajahaya xaalad daran dhinaca kale dawladda federaalka Ethiopia ayaa war weyn ayaa ka soo baxay kadib markii ay ku baaqday wadahadal la isku hor fadhiisanayo si loo damiyo qalalaasaha ka daran Ethiopia dawladda dhexe ee federaalka Ethiopia ayaa bisha soo socota ee September waxa ay qabanaysaa wadahadal qaran oo loo dhan yahay si wax looga qabto cabashooyinka wax u dhimaya xasiloonida dalka ka jirta xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa warkan sheegay iyadoo dawladda Ethiopia markan u muuqato mid gabi ahaanba ka quusatay inay cudud ciidan iyo mid military isugu geyso kooxda TPLF si ay meesha uga saarto wararkii ugu dambeeyay ee maanta xaaladda Ethiopia hadaan u gudubnana Militariga dawladda Ethiopia ayaa sheegaya in guulo ay ka gaareen dagaal ka soconaya aaga Gaza waxaana soo bandhigeen maxaabiis aad u badan oo ay sheegeen inay ka qabsadeen kooxda TPLF waxa kamid ah dadka ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada militariga Ethiopia Colonel lagu magacaabo Gabra Hewat iyaga oo sheegay in la soo qabtay xilli uu qayb ka ahaa dagaalka Gaza ka socda ee kooxda TPLF ay uga soo horjeedo dawladda federaalka Ethiopia dhinaca kale militariga Ethiopia waxa ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaareen dagaal ka dhacay Gaajana laba taliya gaas oo warbaahinta u hadlay ayaa sheegay inay gacanta mariyeen kooxdii TPLF ee ku sugnayd deegaanada Meked, Muja iyo Gaajana iyo sidoo kale agagaarka Nevis militariga Ethiopia ayaana sheegay in shacabku ay halkaasii weyn ugu soo dhaweeyeen dhinaca kale kooxda TPLF waxay dhankeeda sheegtay inay la wareegtay gacan ku haynta magaalada Debar oo ku yaalla marin muhiima TPLF ayaa warbaahintooda ku baahiyay maxaabiis militariga Ethiopia kamid oo ay sheegeen in lagu qabtay dagaalkii aagaas ka dhacay sidoo kale kooxda TPLF waxay kaloo sheegtay inay guulo waaweyn ka gaareen qaybtii kale ee Debre Tabor ay ku wajahayeen ciidamada Ethiopia waxayna sheegayaan inay ku wajahan yihiin bihirdaar iyo marinka muhiimka ah ee dalka
sidoo kale militariga Itoobiya iyo maamulka amxaaradu waxay sheegeen in kooxda TPLF ee deegaanka amxaarada ku sugan laga xannibay wadadii ay ka bixi lahaayeen iyo midii ay dib ugu soo noqolahaayeen halkaasna go'doon looga dhigay kadib qabsashada militariga ee Gashana waxayna maamulka amxaaradu ku admirayaan in kooxda TPLF ee Dabra Tower gaaray aysan meelna u dhaafi karin oo ay go'doon ku jiraan xogta ay baahinayaan ayaa sheegaysa in qabsashada militariga ee Gashana ay ka dhigan tahay inaysan TPLF ka mira dhali doonin rajadoodii ahayd in deegaanka amxaarada ay go'doomiyaan oo ay caloosha u fariistaan xogaha kale ee ilaha ka madax bannaan labada dhinaca ee la helayo ayaa tibaaxaya in dagaal culus uu haatan ka soconayo aagga Homera walow kooxda TPLF aysan ka hadal dagaalka Homera haddana Colonel Damaka Zoudi oo militariga u hadlay ayaa sheegay inay fashilayeen isku day iyo weerarro kooxda TPLF ay ku soo qaadeen 12 jeer oo isku xiga maamulka iyo warbaahinta amxaarada ayaa maanta mar kale sheegay in kooxda TPLF hub culus ay ku soo tuureen magaalada Dabra Tower maamulka amxaaradu waxa ay soo bandhigeen qasaare dhimasho iyo hanti maguurta ah oo ka dhashay hubkii cusla ee magaalada lagu soo tuuray waa siday hadalka u dhigeen geesta kale hadii aynu eegnana afartii ayaa dhankooda waxa ay jidka u galeen gargaar loo waday gobolka Tigray si loo gaarsiiyo dadka wajahaya xaaladaha daran ee ku nool gobolka Tigray waxaa la baahiyay muuqaalka ciidamada iyo shucuubta canfarta oo bililaqa kula kacaya raashinkii burka, bariiska iyo sidoo kale sokorta u badnaa ee ay wadeen gawaarida gargaarka sida UN-ta. Tallaabadan ay qaadeen qoomiyadda canfarta ay ku bililaqaysteen raashinkii gargaarka ahaa ee u socda gobolka Tigray waxa ay caawinaysaa Tigrayga oo in muddo ah UN-ka ka cusanayay in gargaarka loogu wareejiyo dhanka Suudaan. Qaramada midoobay ayaa mar kale walaac xor leh waxa ay ka muujinaysaa qalalaasaha sii kordhaya ee dalkaasi Itoobiya. Antonio Guterres oo wariyaasha kula hadlay magaalada New York ayaa sheegay in awood military aan marnaba lagu xali karin colaadda gobolkaasi oo fidaysa kuna fidaysa gobollada dariska. Malaayiin qof ayaa colaadda dalkaasi ku barakacay halka boqolaal kun oo kalena ay wajahayaan macluul daran. Hadalka Antonio Guterres waxa uu ku soo beegmay maalmo un kadib markii hay'adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International militariga Itoobiya iyo xulufadooda ay ku aadaysay kufsi aan xal lahayn oo lagula kacay dumar iyagu dhibaato wajahayay oo gobolka Tigray ku nool. Amnesty International waxa ay sheegtay sidoo kale in ciidamada dawladda ay arrintaasi ka dhigteen xeelad cusub oo ay u adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan kooxda TPLF taa oo ah mid nacasnimo ah. Hay'addu waxa ay sheegtay kale in tacadiyadii ka dhacay waqooyiga dalka 9kii bilood ee uu dagaalku socday ay la mid yihiin dambiyo dagaal. Waxyaabaha ugu daran ee laga soo tabiyay Tigray waxaa ka mid ah in dad isku jinsiya lagu qasbay inay isu galmoodaan tilaabadan oo ay ku kaceen militariga Itoobiya. Amnesty waxa ay sheegtay inay haysato cadeymo waaweyn oo muujinaya in xadgudubyada galmada ay joogto ahaayeen tan iyo maalmihii ugu horreeyay ee dagaalku uu bilowday. Dagaalka Itoobiya ayaa u muuqda mid aan waxba la isku reebanayn iyadoo xitaa dumarka la kufsanayo. Colaadda Itoobiya ayaa horraantii bishan yeelatay waji cusub kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy uu ugu baaqay shacabka inay ku biiraan militariga si ay ula dagaalamaan xoogaga Tigray. Waxa uu sidoo kale ciidamada Tigray ku eedeeyay inay qortaan caruur askartooda ka mid noqonaya, sidoo kalena ay dumarka kufsadaan iyo sidoo kale inay hor istaagaan gargaarka bini'aadanimo. TPLF oo dawladda ay u aqoonsan tahay urur argagixisa balse iyadoo sheeganayso inay tahay dawladda rasmiga ah ee gobolka Tigray ayaa dawladda dhexe ku eedeynaysa inay adeegsanayso hadallo sun ah oo ka dhana dadka gobolkaasi ayna mas'uul ka tahay xayiraadda ka dhanka gargaarka bini'aadanimo. Sidoo kale jabhada TPLF iyo sidoo kale tan xoreynta oromada ee OLF ayaa shaaca ka qaaday inay ku heshiiyeen isbahaysi midaysan oo ay samaysteen si ay ula dagaalamaan dawladda uu hoggaamiyo Abiy Axmed. Hoggaamiyaha ciidamada jabhada OLF garabka shaane Komsa Diriba oo wakaaladda wararka AP u waramay iyo hoggaamiyaha TPLF Debrecen Gabra Megal oo u waramay isna wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay sheegeen in labadaasi jabhadood ay ku heshiiyeen inay mideeyaan dagaalka ay dawladda Itoobiya kula jiraan. Dawladda Itoobiya waxa ay marar badan sheegi jirtay in labadaasi jabhadood ay yihiin kuwa halis ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka xiriirna uu ka dhexeeyo.
gudahaana barnaamij wareedkeenni ayaa intaa ku dhan. Daawada muuqaalka like saaro share garee naguna soo biir oo wehel naga dhigo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee xaaladda Itoobiya iyo warar kale.